kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanti wacan daa wadayaal qodobada wararkan idin hayna waxa kamid ah waxaan u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa hadii Allaah idmo. Madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasoo fariintii ugu dambeysay ee dagaal u diray maamulka Hargeysa. Fadhiga 41 ee golaha wakiilada dawladda Puntland oo ka furmay magaalada Garoowe. Shacabka iyo waxgaradka deegaanka Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Sool oo xoolo, ciidan iyo gaadiid dagaal ku wareejiyay dawladda Puntland. Maamulka degmada Qarno ee hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA ku wareejiyay dhul laga hirgelin doono xarun hay'addaasi ay ku yeelato magaalada Qarno. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn qarax ka dhacay Addis Ababa xilli ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu goob fagaaraha kala hadlayay taageerayaashiisa. Doorashada dalka Turkiga oo lagu jiro ololihii u dambeeyeyna mucaaradka ayaa bilaabay inay wadooyinka ka ololeeyaan. Magacaygu waa Cabdisalaam Xasan Faarax Daawud. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Haatana warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garoowe si rasmi ah uga furay kalfadhiga 41 ee golaha wakiilada dawladda Puntland, kaasoo ay ka qayb galeen madax kala duwan wakiilada ka socda beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay Garoowe, isimo iyo madax kala duwan, iyadoo laga jeediyay khudbado kala duwan. Warbixinta waxaa nooga diyaarisay wariyaheena Khadra Maxamed Faarax. Barya loo hakiyay maalmihii ciidda kadib waqtigiisa oo ku beegnaa 15 June ayuu si rasmi ah fadhigii 41 ee mudanayaasha baarlamaanka dawladda Puntland uga furmay Garoowe, waxaana ku sugnaa madasha madaxa dalka ugu sarreysa iyo marti lagu casuumay. Kalfadhiga golaha wakiilada dawladda Puntland oo laga sugayo ansixinta ajendayaal dhowr ah iyo shaqooyin kale waxaa furitaankiisa ka hadlay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Qodobo ay ka mid yihiin xaaladaha dalka iyo waxyaabaha horyaala ayuu la wadaagay martidii ku sugnayd fadhiga ugu horeeyay ee sanadka 2018. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyne, kalfadhiga 41 ee golaha wakiilada Puntland kuna beegnaa 15 June 2018 wuxuu ku soo beegmay maalmihii barakeysnaa ee ciidul fidriga. Sidaas awgeed waxaan furitaankiisii ka dhignay maanta oy taariikhdu tahay 23 June 2018 oo dastuurku inoo ogol yahay. Anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadda kalfadhiga 41-aad, waxaan hambalyo bogaadin iyo ducaalkan uga dirayaa ciidamada qalabka sida geesiyaasha ah meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu hambalyeynaya guulaha ay ka soo hoyeen howlgalka difaaca iyo xoreynta dalka. Waxaan leeyahay waxaad gudateen waajibaad qaran, waxaad bixiseen casharo taariikhi ah oo aan cadowgu ilaawi doonin. Sidaas awgeed taariikhdu waa idin xusi doontaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa kuwii mar kasta guulaysta cis iyo sharaf ku noolaada inaad ahaataan. Sidaan wada ognahay waxaan ku jirnaa dagaal ka dhan ah cadowga Soomaali diidka, kuwaasoo cadaystay duulaanka, gardarada iyo caburinta Puntland, dadweynaha Puntland. Sidaas awgeed waxaan ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda Puntland. Sida ay kaalintooda dastuuriga uga qaateen xoreynta iyo difaaca dalka, waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inay dowladdu ka go'an tahay in Puntland laga safeeyo cadowga. Waxaan rabnaa inaan munaasabaddan ku xusno uguna mahadcelinno madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal iyo maamulka jaamacadda Camuud jawaabtii munaasibka ahayd ay ka bixiyeen hadalkii farakufiiq ahaa ee ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe, kaasoo lid ku ahaa amniga waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, kana soo horjeeday diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Kalfadhiga 41-aad waxaa golaha horyaalla ajendayaal muhiima, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay guulayno ku dhammaadaan.
ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland meel kasta oo joogan inay ilaashadaan midnimadooda iyo qaranimadooda lana shaqeeyaan dowladooda waxaan ku guuleysanaynaa wada jirkeena midnimadeena insha Allah gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo Sultan Sheikh Cabdiqani Qurane Maxamed oo ku hadlayay magacaysimada Puntland ayaa soo jeediyay in mas'uuliyaddu tahay shay muhiim ah lana doonayo in si haboon loo guto shacab iyo dawladba fadhigaana waa ka xiisa badan yaa ka fadhiyadii hore xiisahaas oo ah 12 sano ama hadda intii ay dawladdan u jirtay maalin walba ka fadhigii farma waxaa la isweydiin jiray madaxweyne xoreyntii meel ku sheegay marka haday mar xoreyntii socoto iyo difaaci dalka uu ka xiisa badan yahay kuwii hore haddaan ay gudoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaanu diyaar u nahay aanu helanahay inaanu ka qayb qaadano difaaca dalka iyo xoreynta naf iyo maal waqtigu waa ordayaa oo waxaad moodaa inuu xawli ku socdo shalay markii la dhaarinayay ragga maanta shirkoodii 41 oo halkan ka furmayo waxay noogu muuqataa sidii shalay galab oo kale sidaa darteed ammaanadii shalay la qaadeen baa weli idin saaran oo idinka doonaysa weliba sagootin qurux badan iyo soo noqod haddii uu jirana gogol xaarasho wanaagsan idinka doonaysa dee allah masalada ku saabsan midnimada ummadda waa inay meeshan ka bilaabataa in dadku ay u midoobaan danahooda madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah u daafray kalfadhiga 41 ee golaha wakiilada ayaa jeediyay khudbad dheer oo kaga hadlayay waxqabadkii xukuumadda sida arrimaha bulshada federaalka maamul goboleedyada xaaladaha nabadgelyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ku dheeraaday guulihii la gaaray muddada u dhaxaysa labada kalfadhi iyadoo sidoo kalena uu sheegay inay socdaan arrimo horumarineed oo kale oo gudaha dalka ka soconaya waxaan tacsuud dirayaa golaha wakiilada ee shacabka reer Puntland geeridii ku timid xildhibaan Cabdixakiim Cali Daahir oo ay sharwadayaashu ku direen gaalkacyo waxaan anigoo ku faraxsan ka soo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 41 ee golaha wakiilada dowladda Puntland anigoo raacaya dastuurka waxaan warbixin kooban idinka siinayaa waxqabadkii dowladda Puntland muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi mudanayaal dowladdu waxay qabatay shaqooyin ballaaran oo u baahan oo u badan difaaca dalka iyo shaqooyin taabanaya dhinacyada ammaanka dhiirigelinta ganacsiga dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha siyaasadda kor u qaadista iskaashiga caalamiga iyo isku xirka heerarka federaalka gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soomaaliyeed arrimaha bulshada caafimaadka mudanayaal tirada guud ee sanadkan lagu daryeelay goobaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka 9 gobol ee Puntland waxay gaaraysaa ilaa 600,000 oo qof arrimaha waxbarashada mudanayaal ardayda u fariisatay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018 ee fasalada 8-aad iyo fasalka 4-aad ee dugsiga sare waxay gaarayaan 13,979 arday oo kala ah 8,449 wiil iyo 5,530 gabdhood mudanayaal waxay dowladdu hirgelin iyo kordhin fasallo lagu sameeyay 18 dugsi hoose dhexe oo laga dhisay meelaha fogfog mudanayaal waxaa deeq waxbarasho la gaarsiiyay 9 gobol ee Puntland iyadoo ay ka faa'iideysanayaan arday gaaraysa 2,650 arday waxaa la hirgeliyay siyaasadda badbaadinta iyo ka hortagga askaraynta caruurta da'yarta mudanayaal waxay dowladdu dhamaystirtay siyaasadda horumarinta haweenka daryeelka caruurta iyo fulinta mashruuca kor u qaadista waxbarashada gabdhaha iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka caruurta shaqada iyo shaqaalaha mudanayaal waxaa socda tababarada iyo horumarinta tayada shaqaalaha rayidka ee dowladda gaar ahaan tababarada heerka sare advanced level amniga
xaaladda gobolka Greer dalka mudan ayaan dalkeenu wuxuu ku jiraa dagaal waaweyn ay ku soo qaadeen xulufada Hargeysa Al-Shabaab iyo Daacish isla markaana waxa difaac joogto ah ku jira dhamaan ciidamadeena kala duwan ee u heelan ilaalinta dhulkooda iyo dadkooda oo aan halkan maanta bogaadin uga direyno dhamaanteen goob kasto ee dalka ka difaacaya kalfadhiga mudanayaasha baarlamaanka ee dawladda Puntland waxa uu noqonayaa kii 41aad isla markaana ah kii 4aad ee ay yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka Puntland qadar maxamed Puntland TV garow madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka horjeeday golaha wakiilada dawladda Puntland khudbadiisa dastuuriga ah ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee gobolka Sool asagoo madaxweynuhu sheegay in dhawaan laga xorayn doono gobolka Sool maamulka gooni goostada Soomaaliland waxaa sidoo kale madaxweynuhu fariin u diray hoggaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi warbixinta warkaa waxaa inoo diyaariyay Faarax Cabdulqaadir Geylan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khudbadduna ka horjeeday mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxa uu aad uga hadlay dagaalka lagu soo qaaday Puntland waxaana uu sifeeyay nooca dagaal ee hadda ku socda mandiqada Puntland mudanayaal maanta waxaan ku jirnaa dagaal mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid la mid ah kuwii aan horay u gari jirnay waa mid saameyn ku leh diinteenna dalkeenna jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo isirnacayb madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu isla khudbadda gudaheeda sifeyn ka bixiyay gobolka Sool waxa uu yahay waxaana uu sheegay laascaano inaysan ahayn London ee ay tahay magaalo ay leedahay Puntland mudanayaal gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryatado gobolka Sool madaxweynuhu waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaana uu sheegay 12 sano ay ku jireen caburin dil iyo waliba caga jugleyn ugu dambeyntii ciidanka difaaca ee dawladda Puntland ay ka saari doonaan Soomaaliland oo ay ka xoreyn doonaan haddii Allaah awoodda loo raali ka ahaado gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland waxaana laga xoreyn doonaa cadowga dul hoganaya waxaan u sheegayaa raad shacabka waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa hadii Allaah idmo. Shacabka Puntland meel kasta oo ay joogaan ayuu fariin u diray isla madaxweyne Gaas waxaana uu sheegay in maanta looga baahan yahay in walaalahooda reer Laascaanood ay garab ku siiyaan sidii looga xoreyn lahaa maamulka ku soo duulay isla markaana ay baritaan hawlgallada ciidamada difaaca ee dawladda Puntland ay ugu jiraan xoreynta gobolka. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha Puntland tan iyo markii Laascaanood la qabsaday reer Sool waxay ku jireen dulinimo caga jugleyn isku dir iyo dil joogta ah maantana waxaa loogu daray caburin xabsi joogta ah in la yiraahdo dalka milihdin ee iskaga guura sidaa darteed waxaa la idinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdooda shacabka Puntland waxay dawladda u sheegaysaa inaad u himisaan walaalihiin reer Sool lana garab istaagtaan naf iyo maalba sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idin yaal kumanaanka sane ee soo socda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sidoo kale fariin iyo jawaab u diray hoggaamiyaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi Cabdi oo ku riyoonaya Ingiriis uu siiyey deegaanada gobolka Sool Muuse Biixi waxaan leeyahay xaasha lillaahi beenta waa laga xishoodaa wadahadal ayaan federaal la galayaa intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa ictiraaf baan doonayaa horaan loo yir afjeexan baa loo hadlaa iyo saan iri iyo kala aragnay tuuga ordaayiyo eedda kii falay Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Sool na siiyey waxaan u sheegaynaa Ingiriisnimo kan ma laha
waa gumaysi maalmo joogay oo aan iska horeynay kumanaan daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhigooda u huray naftooda u hibeeyay si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysi hadaba Muuse Biixi waxaan leeyahay hadii Ingiriis uu ku siinayo laascaano maaha London xuduna maaha Birmingham taleexna maaha Cardiff madaxweynuhu waxa uu sidoo kale la hadlay shacabka reer Soomaaliland oo uu sheegay inay looga baahan yahay ilaashaan nabadooda isla markaana Muuse Biixi ay gacmaha iska qabtaan shacabka Soomaaliland dawladda billaah waxay u cadeynaysaa inay ula diyaar yahay ula diyaarnahay walaaltinimo taris wanaag iyo wada noolaansho buuxa waxaana na farax gelinaya sharaftiina iyo karaamadiinaba shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi billaah kali ah dhibaato kuma aha waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo aad naftiisana ka badbaadisaan dhibta uu idinku haya madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay aqoonsan tahay xuduudaha ay leeyihiin gobollada Asool iyo Togdheer ayna kala hadlayaan haddii ay wax ka khaldayeen cidda ay qusayso ugu dambeyntii dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduudii ay dowladdii Soomaaliya u kala sameysay gobollada Togdheer iyo Asool haddii ay wax ka khaldan yihiin waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoona waxa uu sheegay in laascaano iyo garow aysan wax hada yeelan doonin inay yihiin dhulka Puntland laakiin gobolka Asool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aams laba yiraahdo beentaas yaa waqti la iskaga qaadin laascaano iyo garow xuduud ma kala yeelan doonaan taa la ogaado khudbadan uu jeediyay madaxweynaha dowladda Puntland oo uu ka horjeediyay kalfadhiga 41 ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa ahay mid xasaasi ah si weynayaana loo soo weeyay khudbadan oo maalmihii u dambeeyay la falanqeynayay xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay hadda ku jirtaa howlgalladii ugu dambeeyay dib ay ugu soo celinaysa gobolka Sool oo la qabsaday 2007 tan iyo xilligaasi ka dambeeyayna xukuumadii xukunka isagaba dambeeyay ma aysan sameyn wax dhaqdhaqaaq oo dib ay ugu soo celiyaan gobolkaasi warka dunida la socotaan daawadayaal ee shacabka iyo waxgaradka deegaanka Sarmaayo oo ka tirsan gobolka Sool ayaa dawladda Puntland ku wareejiyay xoolo ciidan iyo gaadiid dagaal oo ay ugu talagaleen ay ku taageeraan xoreynta gobolka Sool sida warbixintan ugu diyaariyay Maxamed Bilegeele halkan waxaa diyaar ku ah ciidankii beesha Cabdi Maxamuud ee Sarmaayo oo soo diyaar garoobay inay ka qayb galaan ku dhawaad 100 ari ah 10 neef oo geel ah iyo ciidan fara badan hayay isugu jirtay taa kuladan oo jiida gobolka Sool hay soo gaarsiyeen shacabka iyo waxgaradka degmada Sarmaayo ee gobolka Sool taasi oo qayb ka noqonaysa taa kulahay isugu jirta calaf iyo ciidan oo muddooyinkii dambe halkan ay keenayeen shacabka degmooyinka Puntland kuwaas oo ay ugu talagaleen difaaca iyo xoreynta gobolka waxgaradka degmada Sarmaayo iyo Garaasaleebaan Garaad Maxamed oo kamid ah ismada waaweyn ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo gudiyada xukuumadda Puntland u qaabilsan difaaca iyo taakulada ciidamada Kuureysiga gurmadkan ayaa Xuseen talaabadan ay hordhac u tahay taakulooyin ay kaga qayb qaadanayaan xoreynta gobolka Sool waxana si gaar ah garaadku ugu aamanay madaxweynaha dowladda Puntland go'aanka taariikhiga ee lagu xoreynayo degmooyinka gobolka Sool haddii aanu nahay beelweynta ugaaryahan ee ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag ciidankan waa ciidanka ugu horeeya ka yimid beesha Sarmaayo intii kale warbixintaanu ka haynaa ilaa berida saa dambe ayayna soo gaarisaa insha Allah waana ku ballansanahay rag iyo xoolo iyo geel iyo ari inayna soo gaadhaan beeshaasi ilaa xeer gaabo way ka soo socotaa waanayna soo gaari doontaa warbixinteeda inaana kaasidna odayadaydi iga horreeyayba sheegeen waxa weeye halkan waxa maraya ciidan ugu soo horreeyay ciidamada beesha ugaaryahan oo isugu jira beelweyntaas oo degan ilaa Minceerigaabo ilaa Minqardho waa beelaha ugu ballaaran bay ka mid yihiin beelaha deegaanka haddaa beesha ugaaryahan xoolo ragna waa daga joogay haddaa rag baa la uranayaa rag iyo xoolaa la qaybiyey ayaa hore qora arooli waxay ka yimaadeen maanta Sarmaayo ka yimaadeen kuwa kaloo badan oo imanayaan Talaab ay ka imanayaan Xudun bay ka imanayaan Arwagayshe Fiqbuliyeba ka imanayaan xoolo aad bay soo qulqulayaan dadku marka dad buuray buu ahaado dowlad haysano aduu faraha ku dhigado la baabiiyado la bahdilayo la qabsadayo
ayeeyadeen la yiriyo kuwa saqajaan oo yaa ka dhashay ay badileeno nigi joogay askari u keenano dad la badilay baa waa badilay ku xagay ah la badilay baa badilay hada badilki waa laga baxay baqdintii waa soo dhiirday daroodooda la shaqeynayaan dalkooda ku dhimanayaan aad iyo aad baa loo halgamaya waan dadka ku boorinaya magaca durbaante waa maayil joog wax ku boorinaya walaalada waa iska saaro maanta garabaystaan maanta tolaysataan hartii oo dhan baa idiin soo ciidamiyey iyo daarood barkii xolaal qolyaha xolaha ku maqan oo talax ka mid yihiin xudur ka mid tahay waxaan leedahay war dagaalkii waa la galay soo dhaqsada cidlaha ku soo dhicinaye soo dhaqsada xolaha ku soo dhaqsada oo ninka u dambeeyow ninka u dambeeya dambeeyo raagow isiintaa ka isiintaa ka dambeyn isiintaa ka dusha ballanteen waa ahayd in hadda la keeno baro reebuurkeeda kuwa dhacdowgii nagu raagayo oo cadda kicin waayey faroo la kicin waayey baa maanta cabdiweli guul ku qaatay oo kicinaya cabdiweli usaad wuxuu wado kaa rajayn maaye waa kugu begaynaa waa isu kaa sheegnay daal iyo dibad magaca dhulbahante magaca harti magaca daarood injineer cabdillaahi cali xirsi timacade wasiirka ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda puntland oo u hadlay mas-uuliyiinta xukuumadda kuwaasi oo isugu jiray golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa u mahad celiyay shacabka degmada sarmaanyo ee gobolka sool taakuladana ay u keeneen ciidamadooda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay halkan waxaanu kula wareegaynaa ciidan ka aad aragtaan faraha badan oo ka yimi degmada sarmaanyo runtii waxaan ammaanayaa wasiir ku-xigeenkii saraakiishii odayaashii iyo garaadka guud ee maxamuud garasalamaan oo jifidiisii hoose aynu arkayno maanta inay tahay jifada halkaa timi ciidanka halkaa yimi iyadoo hore ay ciidan hore uga joogeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa maamulka degmada qardhan ah hay-adda waddooyinka puntland ee magaceeda b h a loo soo gaabiyo ayuu ku wareejiyey dhul loogu talagalay in laga hirgeliyo xarun hay-addaasi ay ku yeelato xarunta gobolka karkaar ee qardho warbixinta warkan waxaa qardho ka soo diray yaxye nuur muumin waxay ka mid tahay hay-adaha shaqooyinka ugu muhiimsan ka qabta gudaha puntland gaar ahaan waxay si joogto ah uga warqabtaa waddada laamiga ee isku xirta puntland iyo gobollada kale ee dalka hay-adda dhisidda waddooyinka puntland ee b h a xarun horay ugumaysan lahayn magaalada qardho waxaana arrintaasi ka caawiyey maamulka dowladda hoose ee degmada qardho kuna wareejiyey mas-uuliyiinta hay-addan u qaabilsan gobollada bari karkaar iyo nugaal dhul ay ku shaqayn doonto hay-addan duqa degmada qardho cabdi saciid cismaan dheere oo dhulkan hay-adda ku wareejiyey wuxuu soo kormeeray dhismaha dhulkan iyo halka uu marayo waxaana asiga iyo yuusuf cabdi axmed oo ah agaasimaha hay-adda dhisidda waddooyinka gobollada bari karkaar iyo nugaal ay u dhagax dhigeen dhulkan duqa degmada qardho waxa uu sheegay hay-adda dhisidda waddooyinka puntland inay shaqo culus ka hayso gudaha dalka aad baa ugu faraxsannahay maadaama muddo ayan iman markasta ay tara ay u imajidhay si ku meel gaar ah hoyn ay ku lahayn inay maanta hoygii dhabta ah ay halka hesho waxaan ku bogaadinaynaa hay-adda runtii shaqo culus bay haysaa inay iyaduna kaabto oo si dhaqsa ay u dhisto dhulankan aanu siinay oo ugu deeqnay hay-adda waddooyinka aan ugu deeqnay inay si degdega ay u dhisto baahidina si ay u dhammaato insha allah waxaan rajaynaa inay wax badan ka tari doonto waxaan rajaynaynaa insha allahu dowladda puntland ruuxaddeedu inay insha allah si ugu dhaqsa badan iyadana wax ugula qaban doonto si loo dhisiyo dhismaha kan muhiimka u ah waddooyinka waddooyinka waxa weeye waa halbowlaha waddanka weeye maalin kasta waxa weye meel baa go-aysa waddada tan mudday jidhay markasta waxay u baahan tahay gacan ku hayn bay u baahan tahay gacan ku hayntana haddii garow laga soo maalub laga soo baxayo ilaa boosaaso waa ku dheer tahay marka waxaan rajaynaynaa inay sidii hore si ka dhow ay u shaqayso oo maaliba meesha godo ama gaari jaro isla markaba laga gaarsiiyo oo la dhammaystiro insha allah baan rajaynaynaa annaga iyo bulshada reer qardhoodna waa ku faraxsannahay in hay-addu ay halakan hoy ay ka hesho waan ugu mahad celinaynaa insha allahu tacaala waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka karkaar magaalada madaxa qardho aad iyo aad baa u mahadsantihiin yuusuf cabdi axmed oo ah agaasimaha hay-adda dhisidda waddooyinka puntland ee gobollada bari karkaar iyo nugaal waxa uu si weyn ugu mahad celiyay maamulka dowladda hoose ee degmada qardho oo dhulkan ku wareejiyey asigoo sheegay dhulkan inuu hay-adda si weyn u anfici doono waxaa jira tiim jira oo haddeer aan xarun lahayn halkan joogay oo maaragtay ka hawlgeli jiray waddadan waxyaalaha emergensiga a dhacay sida hadda maalintii dhaweed oo kale tawoogii xirmay oo ciiddu xirtay iyo roobabkii ama kuwii jajabay hadda la soo sameeyey halkan ayay ka hawlgeli jireen oo ka duuli jireen haddeer way uga fududaanaysaa qalabkiina yani meel ugu xarooda bu helayaa meel xafiisya iyo meel laga hawlgalo marka arrintaasi waan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo shacabka reer qardhood
waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin sida ay maaragtay u qaabileen iyo sida ay u siiyeen maamulka degmadu xaruntaan u bixiyeen. Marka hawshaasi wax badan bay naga fududeynaysaa oo ah xagga howlgalka wadooyinka ee Highway Authority. Mar labaad mar saddexaadna waa u mahadcelinaynaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada oo dhan. Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho. Gabagabadii warka dunida ayaan daawadeer isla soo gaarnay. Intaan warka gabagabeyn, haddii aan dib ida xasuusiyo qaar ka mid a qodobadii wararkeenna. Haddaba Muuse Biixi, waxaan leeyahay haddii Ingiriis uu dhulku siinayo Laascaano maaha London, xuduna maaha Birmingham, taleexna maaha Cardiff. Waa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo fariintii u dambeysay ee dagaal u diray maamulka Hargeysa. Kala fadhiga 41aad ee golaha wakiilada Puntland garow ayuu ka furmay. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiyana qarax ayaa ka dhacay xilli ra'iisul wasaare cusub ee dalkaasi uu goob fagaaraha kala hadlayay taageerayaashiisa. Guud ahaan daawadayaal warkii dunida waan idin socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay garowe. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo warkan kiis xigeen intaan ku kulmi doono nabadgelyo.